guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan aan caadi ahayn kaas oo ajandihiisu ah xil wareejinta guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha golaha shacabka ugu wareejiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo si ku meel gaar ah u sii hay doonto xilka guddoomiyaha golaha shacabka ilaa laga soo dooranayo guddoomiyaha cusub si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn uga mahadceliyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka hogaamintii hufneed iyo doorkii muuqday ee uu ka qaatay horumarinta shaqada golaha muddadii oo xilka hayay. Waxa uuna tilmaamay in mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo door muhiim ah ka qaatay dardargelinta howlaha sharci dejinta, kor u qaadista wada shaqaynta golaha iyo ilaalinta nidaamka golaha. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyay xubnaha guddoonka golaha iyo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka wada shaqayntii iyo taageeradii ay u muujiyeen muddadii oo xilka guddoomiyaha hayay, isagoo xusay in guulaha la gaaray ay ahaayeen kuwo ku yimid iskaashi, wadajir iyo dadaal ay si wadajir ah u muujiyeen dhammaan xubnaha golaha. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa uga mahadcelisay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka shaqadii iyo hogaamintii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, waxayna ku ammaantay dadaaladii uu ku bixiyay horumarinta golaha shacabka iyo kor u qaadista doorka golaha ee geedi socodka dowlad dhiska dalka. Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidoo kale xaqiijisay in guddoonka golaha shacabka sii wadi doono gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee golaha, isla markaana xoogga saari doono dardargelinta howlaha sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed inta laga soo dooranayo guddoomiyaha cusub. Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo sii ahaa doonto siihayaha xilka guddoomiyaha ku wareejiyay warbixinta guud ee golaha shacabka, habraaca maamul ee u gaarka ah golaha iyo qorshaha istiraatiijiyadda, iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee golaha shacabka Saciid Maxamed Cadow oo lagu abaalmariyay hufnaantiisa shaqo iyo maareynta maamulka iyo maaliyadda golaha.